madaxweynaha Puntland Cabdi Waali Maxamed Cali ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray xarunta ay degan yihiin dadka ka soo laabtay dagaalada ka soconaya dalka Yemen oo iminka ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirasiid Jaamacadaana ayaa mar kale warbixinta warkan inoo diyaariyay. madaxweynaha dowladda Puntland Cabdi Waali Maxamed Cali Gaas ku xigeenkiisa injineer Cabdi Xakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta ay degan yihiin qaxootigii ka soo barakacay dagaaladii ka soconayay dalka Yemen. xaruntan cusub oo la dejiyay qaxootigii ka soo barakacay dagaaladii ka soconayay dalka Yemen sanadkii tagay ayaa waxaa xariga ka jiray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdi Waali Maxamed Cali Gaas. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee horumarinta reer miyiga Puntland mudane axmed cilmi cismaan axmed karaas ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaruntan cusub iyo qaxootiga ku sugan. furitaanka aad maanta furayso xalada tan waa xaladii labaad markii hore mid ku meel gaara oo maadaama wuxuu emergency inagu ahaayeen ti waa inagu yaraatay tan oo wasaaraddu leedahay ayaan dhisnay oo habaynay. marka waxaa sidii lagu sheegay waxaa ku jira 204 baa maanta ku jira 70 baa yamaniina. wixii adeega sidaa uu sheegay safiirku wixii adeega oo dhammi waa u dhan yihiin. raashinka WFP iyo baa naga caawin jirtay somehow ilaa 2 bilood waxbaa kala go'ay oo maxay tahay xisaabaadkoodii wuxoodii dib baanu isu habaynabayhin. wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bixisa 2 bilood raashinkii quudisa koosaarta iyo ciidaanka iyo waxaana shirkadda tan la yidhaaho ururka BSA ayaa maxay tahay naga caawisa runtiina too kalena ka waday. marka dadkani waa dad aad iyo aad u wanaagsan. waxaanu u dhisnay 4 teendho iyo 4 plywood ah. waxaanu dabcanay inaanu kala googoyno laakiin temperature-kii maxay tahay saamixi waayey. hadda waxaanu nidhi waxay tahay marya iyo ha loogu xiro. waxaanu soo wadnaa shirka Brussels baanu ka rajo ka leenahay in laga helo maxay ahaytay wax mucaawimo ah. dabeedna dhulka kan inaanu guryo ka dhisno guryo kuwan laaleeg oo laakiin kala googo-aan oo hagaagsan. madaxweynaha Puntland Cabdi Waali Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dadaal badan ay gelin doonaan dowladda iyo shacabka qaxootiga dalka Yemen ka soo barakacay. waxaan rabaa markaa inaan ugu baaqo shacabka Puntland iyo Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba in mar walba dadkan nugul oo soo dhibtooday in isha lagu hayo nabadgelyadooda iyo noloshoodaba in isha lagu hayo. sidoo kale hay-adaha caalamiga aan ugu baaqaynaa wixii Soomaaliya loogu soo dhiibay oo hayaan waxay ugu baahi badan yihiin dadkan ugu baahi badan dadkan weeye in iyana la ogaado oo la taageero wasaaraddana lagu taageero hay-adana lagu taageero dadkan shacabkaana oo dhibaataysanna hoos loo eego oo tixgelin gaara la siiyo mudnaan gaara la siiyo. waxaan rabaa inaan idiin sheego Yemen waa saaxiib dhab ah, waa walaalahayo, waa dariskayo. xuquuq badan baan isku leenahay, ayana nagu leenaan aan ku leenahay. hadda ka hor baa Soomaaliya u gurmateen, haddana anagu waxaan diyaar u nahay oo diyaar idiin lanahay dadkan inaanu si dhab ah oo walaaltinimo ku jirto oo helnimo ku jirto islaanimo ku jirto inaan usoo dhaweyno. waxaana aanaan ka hagran wixii tabartaya awooda inaan mar raba ka hagranayn. madaxweynaha ayaa kormeer shaqo ku tegay maanta xarumaha dowladda iyo kuwa loogu adeego danta guud ee magaalada Boosaaso. xamse cabdirashiid SBC Boosaaso.